Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena daahir iyo dalka hooyo barnaamijkaasi daahir iyo dalka hooyo wuxuu idin ka yimaada alaaba dalka boqortooyada ingiriiska gaar ahaan magaalada Birmingham daawadayaal toddobaadkan iyo barnaamijkeena daahir iyo dalka hooyo waxa marti noogu ah Adnan Cabdiraxmaan Yasiin oo isagu leh company la yiraahdo Adnan Travel Limited. Adnan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada reer Soomaaliland ee dhawaan ka yimid dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliland. Markii uu yimid magaalada Birmingham dalkan Ingiriiska, markiiba wuxuu bilaabay firfircooni iyo inuu markaasi uu sameysto hawlo ganacsi. Dhalinyarada reer Soomaaliland ee marka ay ka yimaadaan dalkii hooyo isla markiiba waxa ay ku dhaqaaqaan sidii ay hawlo maalmeedkooda ay u maareen lahaayeen todobaadka kan iyo barnaamijkeena daahir iyo dalka hooyo muurtaas ayaan ku soo qaadan doonaa anagoo had iyo jeerba barnaamijyada ka dambeeyana aan ku soo qaadan doono ardayda reer Soomaaliland ee imika jaamacadaha ka qalinjabiyay iyo kuwa ku jira iyo kuwa shaqeeyaba ee hay'adaha dawladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo ka shaqeeya intaba waxaa jira dhalinyaro reer Soomaaliland oo iyaguna xagga bayaca mushtariga aad imika ugu dhaqaaqay dalkan boqortooyada Ingiriiska oo aan iyagana idin soo gudbin doono sida u shaqeeyaan waxaa jira dhalinyaro fara badan oo reer Soomaaliland oo iyaguna dalkii ka sameeyay shaqooyin halkana shaqooyin kale ku haysta kuwaasina iyagana waan idin soo gudbin doonaa hase yeeshee markii ugu horeysa waxaan ku soo dhaweynayaa Adnan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Birmingham ee ku soo dhawow Adnan daahir aad iyo aad baad u mahadsan tahay waana ku dhawahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada Birmingham iyo barnaamijka daahir iyo dalka hooyo oo ah maalintii barnaamij shariga laftigeego aan aad u daawan jiray ku xidhnaa aad baad u mahadsan tahay daahir waataa Adnan aadiguna aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Birmingham. Adnan waxaan ku diinayaa marka ugu horeysa waxa laga yaabaa dadka reer Soomaaliland iyo dadka kale afka Soomaaliga ku hadlaba wax inay barnaamijkan daawanayaan. Barnaamijkan waa barnaamij ballaaran oo hadda jirba dadku aad ayay ula socdaan. Haddaba waxaa la isweydiin doonaa Adnan waa kuma? Sidaa sheegtay magacayga saddexan waa Adnan Cabdiraxmaan Yasiin waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa waxaan dugsigeygii hoose daahir ku qaatay magaalada Burco sidoo kale dugsigeygii dhexe iyo dugsigii sare waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa intaa kadib waxaan waxbarasho u raadsaday dalka Hindiya oo aan waxbarashadaydii heer jaamacadeed ku soo qaatay sidoo kale waxaan ka soo shaqeeyay Khaliijka gadar baan ka soo shaqeeyay markii dambe muddooyinkii dambe ilaa 2012kii waxaan Hargeysa ayaan deganaa Hargeysaan dalkii hooyaan daahiro aan ka shaqeynayay intaan halkan imanin intaas aan ku soo koobayaa hadii kale go waa tahay Adnan aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa warbixinta yar ee gaaban ee aad nasiisay oo aad iska warbixinaysay waxaan jeclaa inaan ku wadiyo Adnan goorma ayaad adigu shaqadan businesskan muxuu ahaa travelka amba tikidada iyo diyaaradaha iyo waxkan goorma ayaad bilowday daahiro waa su-aal wanaagsan horta waxbarashadaydii jaamacaddu waxay ahayd waxaan diyaariyay network engineering bay ahayd oo maaragtay injineernimadaas aan imika laftigeeda aan barshale ku shaqeeyo ayay maaragtay aqoonteedu ahayd markii dambe waxaan la shaqeeyay shirkadaha aan la shaqeynayay maaragtay qaybta technology-ga engineernimada kula shaqeynayay ayuun baan xaggii commercial-ka la yiri xaggana waad maaragtay waad ku fiican tahay oo shirkadaha la shaqeynayay baan markaa qaybtii sales-ka iyo marketing-ka iyo qaybahaasna aan ka soo maray marka kuwaas aan kugu xidhay maaragtay business-yadii kale inaad maaragtay marka halkaas aan horto business-ka ka soo galay ilaa aan ku dambeeyay inaan mid anigu aan leeyahay aan sameeyo daahiro waxaan iyadana ku wadiinayaa adiga oo runtii wax soo bartay oo India tagay oo business kala soo bartay oo hawlo kala soo wada bartay maxaad ku dooratay in aad isagu shirkadan imika aad gacanta aad ku haysaan baad ka shaqadeen imika aad ku hayso gacanta sababta aad ku dooratay maxay tahay
وان كسو شقيني ترافل كنا واح مرت عادو ونكسنا عن مدة كسو شقيني وديار ذا حلا سو شقيني ما تديار ذا عالمي حلا سو شقيني مركم وده كي شوقي تعصوم بع مركا إلى صوغ الشيء مرت ترافل كان يتكتين كان يحجك يوم برا مرت شركة دان عدنان ترافل أنا كوا أساسنا لابد يكون يستدي تبانكي مكان هالكان يميد إلا أنت أنا مرت ده ويسو شقيني سأدي قلت لك ظاهر وتدك حلم بعد مرت حفيز ككمية هاي يقول شدر هيرس مال أنا كنا قلنا كذي سبحان جارهانا المجال تنبه مكهم ويقولوا يقول لي فيك اللي يقول لك عن سيما تين إن عدنا شقذن جرود بلوده يلا مكه بمكهم أتقبلوده إن لابد يكون يستوي تبانكي مركن دور بلوده هي مركب كور رسالة هوش مركب كوسات إن رنوهات تدا يمكن حفيز كوت كور هاي ساعة عدنا ترافل ليميتد ده تلك جدهان يو تمضى مرة تدرس كا يوروب ينوت أمريكا بوالجو حفيز كوي كحريهين الحفيز قاعد بقول شقينا يا مرت شقابور بوسمي يوم مرت حتى شغالة كشقية رسمال لنا رسمال لنا ده مركا هو صلاة سيف عم صلاة ما شاء الله وطاي رانتي مردات كل أصلا سي شقالة كتستني أم دكين رسمال لنا رانتي أبي أبغى ما أصلا تاس بل واحد تاين ضفر بدم فالح نوديا ترى حجك ملفرية وترون إنه إذا تبغى كورونا دينك وقايو طاي هذا يمكن واحد مع الوضع متكيسن وكانت هناك مجموعة من الأشخاص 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 هناك مجموعة من لكن ولا رجيني يعني مارتي سنة كصوص ولا أي شغلة دي ولا منطقة. ميا هدي ولي دتك يدي وديان مليار ولي لعكتك قبطان مسا دتك واحد رضان مرك وأوش أنو ور خلون بانو أيام بحنينا. مي طبعا ده وح عن مارتي الرجمن دي عن لما يسترنين ده العقلك بمقادك هاي. كدتك وانو وحن كلنا هنا وانو تبينا إن شاء الله تعالى. واحد كور أنت هذا بقى بل هذا دتك أنت دتك كل صاحب ريدا أديك عدنان هان كمريا كان صاحب ريدا دتك ريد بيمجامي دتك كلا مجالين ككل شو بل تس كور السيدة بتحرر ولدين نحررك حرر في عمل لقنا حياة برشيد هير سو قال لنا كنا قال إنجليزا أنت بدن روح نقص على السوشيال ميديا اللي قص على أنا أو اللي بيحريهن أو مارتي بلاتفورمز كسوشيال ميديا عدنا تعرفوا اللي هي بيحريهن تلفون هذا مارتي كحريين سيستم باتشلا دائما كدوك روح رمرة ظاهرة أو واحد كاستم مارتي سوفتوير يوم مارتي تكنولوجي ولا نسي ميس كحلا مركا تلفون هذا يدا يسوق رعيان كاستمر كير يونيتي باتشلا يقول مرة بكت شوابة ومارتي تتكا وحياة باهي ده باهي دو تحي مارتي وسمية إن واحد كلو شفتا إن مارتي إن أنا نقول لفتك وعيوك فدين أنا وعي قلنا سمعي إنه أردت كمارتي كاستمر كييجو هراء إن سامرة مر سيستم كييجو سامرة أما تلفون نمبر كيسو وسيستم كييجو ساقلو أما إيميل كيسو وسيستم كييجو ساقلو مرة وربع معلومات بانو مارتي أدرنا إيميلان أدرنا وتلفون أدرنا تكس مسجس بانو أدرنا عن كل حين إنه هدي سفر كود وحسك بتلاقي إنه وش إنه هدي واحد الصوب مارتي إن أوامر الصوب أي صوب حتى إنه وش إنه إن هدي مارتي إن النقلات جاي بدي أما إيب والصبح أما وحياة وأفرس عن بحنا إننا أنا أقول كل سنة تينا نشلنا. مرة تابع عنده وحويه شقذن آد بروف حسنة. آدي آد ها آدي آد إن ده هو شقذن سر كيسيد إن شقابور كسمين إسا وهو صعد كيوير وترافل كيوي إن النقلات جاي وحنا فضاتين إنه مر كانوا ده إنه صعد الخير من كقيب قاعد إنه مر بدي إنه سفر كمشي إن مر كنت حج كده كراع إنه امرضوك عليه دي قيبان وكان هاي مركا عاد بنوف الحسن لأوه وطير إن دادك قاركي وحي ليه إن عدنان إن تقلدي إما كواد قالسينو انتي بريقو هوري أي ووحا هادا إما تقلدي وكي قالسين أرنتاس محاك سبابي مسا جرتا إن داهيرو ووي جرتا إن نور فاكتر بارا مارتي سبب ونغونيا هورتا وحا يرادي صعود كي مارتي دياردي هي والا نمي وميلاها مارتي dadkeen wali baa ku xidnaayeen tagi jireen diyaaradii tagi jiray ee qaarna way istaageen qaarna socodkii maratay ee maalinaha ama labada jeer aha wala soo gaabiyay sidoo kale
waxa lagu daray wax social distancing la yiraahdo dadku meel walba social distancing lagu wada garaynayo kana fogaado marka halkii saddexda kursi maalintii ahayd kursi laga dhex saaro marka tigid baa ka baxay halka tigid baa ka baxay labada dhareeraha iyo baa kale loo qaybinayaa marka qiimuhu halkaas uu ka caayaa waxa gadeeyada weeyaan daahiro wada soo waatay ee waxaan aragnay dad iyagu marka cabanaya dad tarkaabka diyaaradaha kamida oo ka cabanaya in shandadihii ay kalumeen marka qofkii shandadiisii ba kalumay uu raadinayay in badan uu waayay marka sidee ba dadkaas ee shandadu kalumeen ee dhibaateysan aad xulo qabtaan in daahiro cabashadaas way jirtaa run ahaantii waa la soo noqonqotaa marka waxa jirta horta diyaaraduhu caadi ahaan marka ay meel u socdaan waa wax iska natural oo maalintii in marku miisaanka uu bato diyaaraduna ay aad dadkuna ay bataan had iyo jeer waxa injineero bay leedahay qiyaastii waxaan diyaaraddu wixii ay ku kici karayso qiyaaso kuwaasaana had iyo jeer go-aamiya in shandadaha qaar la reebo marka cid gaarana dee looguma talagalay si random ah baa maaratay shandadaha loo reebaa shandadaasi taag bay leeyihiin markaa falaydka ku xiga ayaa loo saaraa destinationkii ay u socotay dadkeen waxaan iga jeer waan kula talinaa in markay shandadaha ay rartaan inay xafidaan taagga shandadaha waayo qofka hadduu taagga haysto way fududahay in shandadaasi halkii ugu dambeysayay taalay la taraysgareeyo sidoo kale lasoo qofkii maaratay halkii gurigiisii ahaa ama meeshii uu ka yimid halkii isagu door bidaba maaratay ku celiyo marka dadka waxaan kula talinaa in ay shandadaha taagga ay xafidaan sidoo kale waxaa jira dadka qaar baa mobilo ama ibaldo ama waxyaabo maaratay aada u muhiimo oo qaaliya bay shandadaha la rarayo ay maaratay ku ridaan dadkan waxaan kula talinaynaa hadiyo jeer wixii maaratay qiimahooda aada u sareeyo in ay shandadahan gacanta lagu qaadanayo maaratay ay ku qaadaan oo taasaa u fududna waan una xafid badan oo qofkii shandadan uu la korayo 7 kilo ba hadiyo jeer loo ogolyahay laptop baa loo ogolyahay qofku inuu qaato marka inuu intaa uga faa'iideeyo waxyaabaha maaratay hadiyo jeer dadku ammaan inu isu dhiibnaa dadkeen somaliland waa dad dee maaratay waxba lasu qaadaa marka waxaa halkaasaa qof kula dee alaab lagii soo dhiibay ama mobile iyo xasu shandadii aan ku riday baa shandadii waayey marka sigiba daalac loo raacay marka taana waxaan maaratay adi jeer aan dadka kula talinaa ku aygalnaa in ay had iyo jeer wixii materialka qaaliga ah inay maaratay gacanta ku qaataan taagagaana ay xafidaan oo taagaas maarata adi jeer ay xafidaan markaas dee waa la isla keenayaa caadiyan maaha wax loogu talagalo shandadaha in dadka dee laga tuuro waa tahay aad iyo aad baad umaadsantahay sidaasi fiican ayaad u faafaysay waxaana dadkii nasoo wadiyey su-aashaana waxaa laga yaabaa inay ka bogoteen iyadana waxaa jirta inaad tigidhada u jirtaan dad naafaa nin ay doonaba naafaa ka noqdaan amba maqalka naafaa ka noqdaan amba dhagaha naafaa ka noqdaan amba lugaha naafaa ka noqdaan dad naafa ah oo markaasi iyagana tigidhada u jirtaan oo safraya for example dalkii hooyo ee jamhuuriyaddii somaliland u safraya amba dal kaleba u safraya marka kuwa iyaga sida ula macaamshaan daahiro waa su-aal aad u muhiim ah run ahaantii dadkeena had iyo jeer way annagaa weydiinaa oo had iyo jeer jecel inaan maarata qofka hadduu da-yahay haddii aan lugaha ka socon karin haddii maaratay uu maaratay baahiyo gaara uu leeyahay in uu noo sheego xafiiska markuu yimaado maaratay ogaano xaaladiisa waayo waxaa jirta marka qofka xaaladiisa la ogaado in aad tigidkii iyo systemka aada u gelinaysid saacidaadii iyo caawinadii uu u baahnaa tusaale ahaan daahiro waxaa jira autismka ayaa la yiraahdo maaratay autism xanuunkan autismka caadiyan diyaaraduhu si international iyo court baa loo sameeyey marka macaamilo gaara baa loo sameeyaa marka la ogyahay lasii ogyahay flightka wax la socda sida xaaladiisu tahay marka si gaara baa loola dhaqmaa oo waxa la garanayaa shaqaale u tareyn garaysan ayaa ama diyaaradda waa loogu dambaysiiyaa ama waa loogu horeysiiyaa comfortable baa laga dhigaa meesha la marinayo isagii waalidkiisa wadaba maaratay waxaa loo diyaariyaa dee comfortable zone ay maaratay xaaladaas uu ku jiro aanu maarata wax laga yaaba inay diiqadoodaan marka dad fadabadooda buuqiyo meelahaas ay arkaan marka had iyo jeer waxaan kula talinaynaa aanu maaratay kulana talinaa macaamiishayada xafiiska ku xidhan in ay noo sheegaan xaaladda dadkaas maaratay wada socda ee doonayaa inay safraan
waxa jirtay diyaaradu inay marmar maartay ay ka mudan jireen shaqaalaha ka shaqeeya qaabka loo qaadayo loo rarayo oo in la ogaado systemka ku jiro baytariyadu ma baytari qalalanba ma baytari qoyoba noocyo kale leeyihin marka mid walba nidaam iyo si loo raro oo diyaaradaas loo saaro ayaa jirta marka mar walba oo aanu ogaano dee xaaladaas jirto tigirka loogu dara way fududaanaysaa dadkeenna waxaan leenahay sidaasoo kale iyaguna waa inay u sharaxaan qofkii marka xafiiska yimaado xaaladiisa iyo sida uu caawinada uu u baahan yahay si uu helo caawimadii ku habboonayd. Waa sax weyn, waa arrin aad iyo aad si fiican baad u faahfaahisay, waa arrin dadku ay u baahan yihiin inay ogaadaan dadkaasi. Waxa kale iyadana aan jeclayna ku weydiiyo, haddii waxaa jira haddii qof uu dhinto oo dadkoodu ay doonayaan inay halkan ka qaadaan oo ay geeyaan waddankii uu dhashay qofkaasi, marka tigidhada imika aad goysaan qofka caadiga u goysaan iyo kuwaas iyo ka meedka lagu qaadayo diyaarada lagu qaadayo waddankiisa lagu geynayo maxay ku kala duwan yihiin? Daahiro adee meedka talaagad baa lagu qaadaa, loogu talagalo meedka maaragtay lagu safriyo. Marka arintaas maaragtay dhakhtarka iyo airline-ka waa inay warbixin dhammaystiran maaragtay airline-ku hesho. Markay warbixinta dhammayska diranle maaragtay ay hesho ayay iyaduna diyaaraduna ay u diyaarisaa sidii ugu habooneed maaragtay loo rari lahaa meedkaas loo qaadi lahaa eeladiisuna ay u raaci lahayd. Marka iyaduna dee price wise waa run way ka kala duwan tahay, laakiin dee muhiimaddu waxa weye waa inuu weli wada taagan nahay geedu waxna wada sugaysaa, laakiin waa in la helo maaragtay serviskaasi sidii ugu habooneyd. Weliba inagu dee diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waxaynu hadii jeer maaragtay dee aynu waa in degdeg maaragtay arrangementka loo sameeyo, annaguna waan ka saacidnaa arrangementkaas ku inuu degdeg u dhaco, diyaarada maaragtay ugu soo horeysa flightkii in laisugu hagaajiyo markaasi dee maaragtay meeshii lagu aasayay dalka hooyo marka lagu aasayo kale waqtigii maaragtay. Marka muhiimadda xagga intaa maaragtay waxaa dee shaqadaa kale ayaa hadii jeer maaragtay aan xoogga saarnaa muhiimadda koobaad ma leh. Waa tahay cadnaan waxaan jeclayn kuwediyo adigu diyaarada aad raacdo goor ma ku gurisay? Daahiro inaad xasuusatay in kale mooyaan malaha beriga dalka waad ka maqlayd, waxaa jirtay mar barbare airport oo maaragtay diyaarada waaweyn ay kusoo degi jireen. Aabahay baa diyaaradaha airportada ka shaqeeya, waxaan ka salaamaya Cabdiraxmaan Yaasin Axmed aada bar u joogaa. Markaas wuu isaaray ay barbara Hargeysa, markay familigana Hargeysa tagay isagana barbaraan ku booqday. Marka diyaaradahay halkaa ka imanayay marka la qaybiyey flightskii la qaybinayay ayaan halkaa kasoo raacnay, barbaraan kasoo raacnay Hargeysa. Bikoor marka maxaa dareentay? Dee markii ugu horreysay bay ahayd, laakiin diyaaradda gudaheeda waan geli jiray marka iyadoo degan oo dee aabba airbos ka shaqeeya, sidoo kale towerka waan fuuli jiro waan eegi jiray sida maaragtay rolyoga loogu hadlayo oo meelaha maaragtay inaan xiiseeyo dee fiilka naftigeeda maaragtay aan ka wato oo koodiska maaragtay alpha bravo waxyaabahaas markay sheegayaan ama numbariska flightka la sheegay waxyaabahaas ayaan u dheg taagi jiray. marka wax qariiba aad iigu ma ahay mad waxa ma nanixin nahna xitaan iyo sida beelka loo xidhiyo waxyaabaha soo dhar maaragtay oo isi maaragtay dee waxaan horow sii arkay bay ahayd oo way fududay daahiro. Waxaan iyadana aan ku weydiinaya haddaan inta xagga dhinaca kaga gudbo, waxaan kaloon iyadana jeclayna ku weydiiyo markan for example dadkeennu ay tegayaan dalkii hooyo Somaliland, waxa intii cudurkan coronavirus-ku jiray ama COVID-19-ku waxaa la soo rogay waxa la yidhaahdo warqad marka caafimaadka ah, waa certificate caafimaadka ah. Marka haddii aanu qofku taasidin waxaa laga yaabaa dalkiina inaan dhoofi karin, taa imika ma socotaayo dadka miyaad u goysaan mise dadku iyaga ayaa soo samaysta oo idinla yimaadaan? Daahiro waxa weeyaan horta warqadaasi waa certificate, waana qofka in lasoo baaray oo qofkan dee xarun caafimaad ay soo baadhay oo dabeetana qofkaasi dee haddii uu positive yahayna dabcan dee maba soconayo, waa inuu dee gurigii joogo isolationkii nidaamkii u raaco. Haddii dee uu negative noqdana maaragtay dee uu ku baxayo soconayo, markaa dee maaha arrin business laga samayn karayo maaha,
dadka qaar ee nooydiya way jiraan laakiin waanu tilmaanaa private hospitals baa jira loo asaan gareeyay waddanka Ingiriiska oo kale ee hospital la gaara maartay PCR test la sameeyo sidoo kale waxa iyaguna sameeyaa the NHS ta sameysa marka waxay ku xulantay qofku waddanka uu tagayo wadamada qaar baan NHS NHS waa caafimaadka caafimaadka wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadka Ingiriiska ku qaar baa oranaya waa inuu private hospital oo qofku ka soo qaato certificate ka qaar baa ku filan tahay taas maartay NHS tu marka xarumaha caafimaadka arintaas ku koobantoo soo sameeyo daahiro waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkaasi wax idin ka imanaya waa daahiriyada dalka hooyo telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Birmingham ayuu idin ka imanaya waa tahay in adan waxaan kalin hadan barnaamij hadan inta xagaaga ka gudbo waxa jirta in guud ahaan dalka adduunka maanta waxa halkeeyay amba dhibaato weyn ku haya cudurkan la yiraahdo coronavirus COVID-19 adiguna waxa tahay nin aqoon yahana oo inta idaacadii iyo jaraa'idkii la socda ee jooga magaaladan in London magaaladan in Birmingham dalkan Ingiriiska balad waxaad ka warantaa hadaba iyadoo imika in ognahay dalkan Ingiriiska dadka uu imika cudurkaasi dilay in 60,000 kor u dhaafeen marka bal hada iyadoo imika waliba hadana cudurkii soo laba kacleeyay mar labaad oo imika waqtigii qabowgiina aynu soo galayno oo January iyo February ay fuudayno soo hayaan iyo December imika aynu ku jirno maxaad aad oran lahayd dadka reer Soomaaliland ee halkan jooga iyo dalka dibad gudihi jooga intaba maxaad u soo jeedin lahayd daahiro aad baad baahsan tahay waa su'aal ay in la isku taago oo maratay qof walbana oo maartay mas'uul ah maanta ama qof kasta ama guriga joogo ama banaan meel kasta cid walba waa arrintaasi waa arrin maanta xanuunkaasi uu saameyn buu in nafo badan oo adduunka ahna uu ku yeeshay welina wuu jiraa xanuunkii daahiro wadamada adduunkuna way la tacaalayaan weliba dee si maaratay wax sida priority number one bay u tahay adduun walba sidii xanuunka uu xakameyn lahaa marka dadka reer Soomaaliland ay ku dhaqan Ingiriiska guud ahaan waxaan kula talinayaa in ay maartay had iyo jeer ay la socdaan oo ay raacaan awaamirta ka imanaysa dawladda in la kala fogaado gacmaha iska maydo tafxir kama qaato had iyo jeer meel kasta oo qofku tagayo iyo maartay safarkana la yareeyo wixii aan daruuri ahayn sida maartay wasaaradda caafimaadku dalkan ay nafarayso dadkan aynu la noolnahay inaad dabcan waad aragtay sida ay u nool yihiin maaratay ay awaamirta ay u qaadanayaan in inagu nagtahay inu qayb ka ahaano oo aynu horta fulino businessyadeena meelaha aynu isugu nimaadno ilgaaraba waliba inaga laynagu eegaya inkaanbay nahay oo laleeyahay meelaha isugu imaanayaan iyo shoppingka sida u sameynayaan wadada aan taxadir lahayn waa sidaas waa sidaas marka taasi si aynu u maaratay ay u beenowdo oo maaratay guryaheena uu ku yar yahay way nadaafad badannahay waxaan soo dhan si ay maaratay dee sawirka la idin haystaan oo meesha uga baxo waxaan kula talinayaa dabcan in ay awaamirta raacaan weli waxaa jira imika inaan waxayna saaran inaga imika focus kana saaran dadka aan weli aad aan laga qaadin dee ayaanu ka mid nahay in ay inaanu caafimaad qabno magaalada Birmingham marka waa dadku aad soo ilaaliyaan Birmingham muli baa soo ilaaliyaan meel yar yar baa la furay ee tires baa loo tire 1 tire 2 tire 3 loo qaybiyay tire 3 ku jirnaa talabaad waxaan doonayaa iyagana kan maartay aan farintan wacyigelinta aan uga faa'iideeyo dadkeena reer Soomaaliland wada aragtay daahiro social media hadda aragtay bulshadu maalin walba taasi baa la sheegayaa taa macnaheedu waxa weeye xanuunku wuu jiraa sidoo kale dadkeenu dhaqaale farabadan iyo maartay awood uu kula tacaalo oo maartay uu dadka ku yiraahdo gobolka inay iska jooga wada aragtay adduunku lacag bay ku bixinayaan budget bay gelinayaan businessyadii xulo bay leeyihiin aan waayni kabayna maadaama aanay taasi jirin waxa kaliya ee loo sameyn karnaana ay tahay inaynu taxadirno kala fogaashihii nadaafadii awaamirtiinu qaadana afxirkii inaynaan dhayalsanin iyo dadka dhalinyarada ay xoog ahi inay u turaan dadka waayeelka ahi guryaha jooga intaasoo qofu maalin walba maaratay taasi ku arkay dadkii waayeelka maalin walba dhimanaya xanuunkani wuu jiraa meel walbana wuu joogaa ha ku kala yaraado
Somaliland mudane musabbihi abdi wuxuu u saaray markiba in gudi degdeg ah oo madaxweyne ku xigeenka oo markaasii gudoomiye u haasay lix runtii markaasii aad iyo aad bay u kontrooleen oo gobolada iyo degmooyinka iyo dalka iyo wacyigelinta ee dalko dhan wuxuu isla kacay sidii arintaasii looga wacyigelin lahaa dadkii marka waa la wacyigeliyay mar labaad waxa adaba haboon soo maaha mar labaad haddana in intii in leeg lagu kiciyo oo dadka laga wacyi geliyo isagoon cudurka wali tagin dabcan aad buu ugu mahadcelinaynaa wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maartay xil gaar ah iska saaray inuu maartay guddida uu saaray iyo hawshaas in task force-kaasi ay wax fara badan qabteen inagu dee waxaynu arkaynaa wadamadan ku nool nahay sida maartay deloola tacaaliyay maartay weli aan loo dheersanin ee waxna ku jiro marka halkan waxaan leenahay mudane madaxweyne adigoo kuma hadsan mar labaad tiimkii waa inay dardar saxsub ay gaaraan oo wacyigelintii halkii laga sii wadaa iyadoo maaragtay welibada la qiimeynayo oo si gaara maaratay gobolada iyo mise meelaha dadku ay ku kala badan yihiin loo wacyigelinayo dadda xaggii nadaafada dowladaha hoose oo kale hargeysa waa adigii arkayay sida ay maaratay habeenkiiba buufintii ay sameyn jireen oo sanitationka ay sameyn jireen sidoo kale in gobolada oo dhan maaratay ay saas oo kale sameeyaan marka waa arrin loo baahan yahay waxa kaleeto oo jirta in imika inay inagu soo fool leeyihiin magaalada Hargeysa iyo gobolada bariga intaba in kaararkii codbixinta la qaadanayo taa laftigeedu waxa weeye dadku way isku soo ururayaan marka iyada laftigeeda soo maaha in distance kala ilaaliyo marka dadku kuyu gelayaan in la ilaaliyo oo gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka intaba in dadka wasaaradda caafimaadku arintaas inay kala shaqeeyaan commissionka miyaana iyaduna ku habooneyn daahiro waxaad ka dhawaajisay diiwaangelintii oo ah maaragtay reer Soomaaliland aad ayna ugu muhiim ah inkastoo maaragtay dadkeena qaar ay maaratay waqti abaaro iyo ay kusoo beegmeen oo ay guureen haddana waxaan rajaynaynaa in maaragtay sidii saddexda xisbi qaran iyo maaratay xukuumaddu ay isla qaateen in waqtigeedii ay ku dhammaystirto si aynu ugu qabsanto doorasho maaragtay waqtigeedu ku dhacdo arrinta aad baan usoo dhaweynaynaa dee waanan uga mudah mahadcelinaynaa guud ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saddexda xisbiba waan uga wada mahadcelinaynaa waanan dhiirigelinaynaa dadkana maaratay kuyuga keliya in is ilaaliyaano in iyagu taxadir ku darayaan la ay usoo baxaan oo ay maaratay isregister gareeyaan waayo dee codka adduunku waad garanaysaa meesha halkay ka taagan yihiin sida maaratay waa qof shacabkeenu dee waxay dooranayaan maaratay dadkii matalayay bay dooranayaan marka waa arrin nafaheen aada ugu muhiima waan maanta chaaliska uga faa'iidaysanayno aan dadka leenahay maaratay hays register garanayaan iyagoo oo taxadir ku daraya oo maaratay kala fogaashiyo sabir ku daraya sidoo kale laamaha maaratay caafimaadkuna inay iyaguna task force-ka ku daraan tiimamkii maaratay de support-ka ahaa ama wacyigelinta ahaa noqoto ama dee haddii la samaxla ay wax halkaasoo kale wax caafimaad dare ay ka dhacdo dadkii si ay ugu diyaariyaan dabcan dee dowladdu way ka gaashaamatay oo way laakiin dee wayn ku darsanay inagu waa tahay ay waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay cadan waxaa jira iyaduna jeclayna ku wadiyo waxaa jira dhalinyaro reer Soomaaliland oo marka ay dhalinyarada sidan hor dhacayba ku sheegay markay dalkeenni hooyo ka yimaadaan ay qurbaha u soo baxaan meesha doontaba ha noqoto raggu isku mid maaha waa la kala tegayaa inkastoo dhalinyaradeennu markay dalka ka imanayaan ay yihiin dhalinyaro mutacalimiin ah oo wax soo bartay kulliba ishu ay u baxday haddana balka warkan waxaa jira maanta dhalinyaradeena rag badan baa waad utaqaano jaamacadaha ku jira rag badan baa professor ra-a imika oo laga yaabaa toddobaadada dambe inaanu barnaamijka daahiriyo dalkooyaan kusoo qaadan doono inama dhalinyaro ah oo professor ra-a oo jaamacadahan dalkan ingiriiska wax ka dhiga iyo weliba rag dad badan oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar leh oo iyaguna dhinaca bay camshiriga u dhaqaaqay oo aan iyagana toddobaadada dambe aan idin maqashin doono bal marka arintaa dhalinyarada reer Soomaaliland ee qurbaha usoo baxday siiba dalkan ingiriiska bal hadda ka waradguna taas kolley ka mid baa tahay daahiro run ahaantii dadka imika dhawaanahan yimaada wadankii ka yimaada
ودد عن مارتي كنت ما مكرنيني دد يارسا أو دد عقون تودي مارتي بيس كده ونسيه مركا يمادين ودمدن إنجليز كأي سوكلين وحنا دد آد لوسو لوشارة استمارتي عقون تودا سكيلز كده كمبيوتر سكيلز كده ودلي وحنا كيسا ظاهرة وشرتا دل كان دد كان عين أوني بيد قيبة بدن أو حتى عن كمبيوتر كده على الله لين عيسى عندي أنا كود فكر إنه إيه والله جي أبو إنا أنا وحبا برني دت كان سوق على دت كينا اللي يرد أولي بدي ودريد استحات كي يمد صومالية وأتنا واحد أركي سام ما شاء الله لغتي كديسان سكيلز كي تكنولوجي كي بيسيكي كديسان أو كمبيوتر هذه يوحي أبيه مارتي أساسي كهاي لغوش قيسين هي كديسان ما كان سيد خص أبي ولقب صدام قارويسي هرمر يعني وحبا رشدي وهروسي ولان een qarnoway ku shaqeeyaan businessi qaar bilaabeen een anigu dhinacna arday baan ka ahay dhinacna ganacsi baan ka jiraa dhinacna shaqaal aan ka ahay oo shirkad baan la shaqeeyaa aan ka salaamay teamkeeda Talk Remit een marka dhalinyarada in yar oo kamid ahi markii wadanka soo galaan ee waxooga dhaldhalalkaas iyo een ay raacan kuwan waxaan kula talinaynaa oo maartay aanayna hayaa hufugaanina ku fogaa waa tahay een waxa soo qaadanaya Somaliland دين أمني قرنتي. هبنا دو تروح عند دواني تي في نين لليراء أو كل واحد وح إن كل واحد مثلاً خير يربوها. نين كاسو حيدي وح تجي مجال ذي هرجيسة عاصمة الجمهورية الصوماليان. وحيدي وح أن تجي مجاله الله يا بيبودي. أول عقدة يذهبك السوق يالان. أو أمبا إسلام أمبا إنا ياري. ودفع ليه ووعي وكلمة سدوا يدي مركا وعورم جيسك أفريكا وام وامش وقولنا بتجليه ده بدين بودي أو أنقصوا أكيدورين ده حاجة عنكم يعني تاس وارن آدي آد ودي كل عالم كنا مو مقشينية بالارتكور طبعا أنا وحبيه يقول لي أبكر بدنا مركا ده كان ميدو حكم ده مالنا دمیل این تاسو کامرا داد که حرفیه، آو این تاسو سکیوریتی سیستمیسی ای که حرفیه، آو این تمالن عاد کاری دو دل لوکلیو، لچپ سانیو، این آو دنکر کدایس، آو دنکر نو حد رختی دل عکتی نی ماره تی میلو بس کتالو و مکی، مرکه هرت لب داس میلو بالا کرده شوگر، دون کنن لان حیوان دون کی کوردن کن آن حی، ایا امن کیسی وسیدایی های آن عق یو میشه العق حتی لگوتم، این امکان لا ویکی لصورا فی بمبیهام. ملاحن مرتي اسمول هيد سومالي كناتك حوالي كل حياة إلا سديد مرتي الله كمدة عيالك شخص إنكستوان ده وحبال لقيه هيرين حتى نوال لتشبيه بيجي ده والله صلى عيوا لو تشبيه كمرضه هم بالك عارك يا تدك ها قواري ده وتيه شخص أنا يا العقد بعرنا يا حتى وح كهلان مرقوا وح إله اللي هو حمد النقو تلقي إن مرتي ده نتقليد سه نتقليد تحلى المحلين هاي ده إله هاي هوس يعني تلقينا تدكينا كناتك تضع مارتي ودمدن كنا نيجنا مارتي نتحدى الكود وكدران أو أنا حد إياه شير غريها يوم يلاه كنا عسكر أنا واحد لعاقة نجدين تغيراته ويا مركز دبوليس كريبوت كريبوت تروح يقول لي لعاقتي إنت هلاك محابة وجهيس وين البنك تعلو إن له يتين معها قال لعاقة هل له ينينا غريها حد نجدين أكون نوصل مية بيزنس ريجسترد بنك نوصل مايستا جسدا وين التحدى وات وات عدنا برنامج قبل قبل دي سبين مرينا إن ما حد فكر أن بطل أهان أسود شذين لهيت شعبي جيني خير سومالان أبا هدي تبدأ نقطة يوجد هدي النقطة أنت ما إن وحن أسود شذين أنا أعتقد كي نمارتي وده كي شوكة ولي بدل لي هذا إن مارتي أيدها على بور لي ما دان يا يوجد ما أنتي فرصة بنكسين أنا وحن تعالي إدي هل كان كسلامي سو إن أن كوكسلوي كو وحن سلام يا أباه عبد الرحمن ياسين أحمد عطوا هالكن يدعوني أبراك وسفين لما نفهم لكي يقول لهم بان سلام يا حاس كي يا يال كي كان سلام يا أقول لهم كان برمجان بلا شوكة شعب هير سمعنا أنه ما سلام يا تي في كغرنا كل صور الشقين إن بطن يشقالي هي صور دان بان يمدح لي صور دان سلام يا طاهر وعليم كسلام يا يتيم كمارتي تي في كغرنا كا سكرية ومارتي دي كمرد نقضوا بي برامج كان يا تيم كمان تقول هاني كريس كوا وصابين
aadiyad baad kugu mahadnaqaya. Thank you very much. En kasu waxa ha dawadayaal Adnan Abdirahman Yasin oo isagu ah le kabaniga leeyahay Adnan Travel Limit oo aan ku horeysanayay magaalada Birmingham. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkeeni daahir iyo dalka hooyo. Barnaamijkaasi waxa inoo farsameeyay Sakri. Intaanu dib ugu doono waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. I'm not afraid.